waa madal suweylo soo xajiyay simaysa markaasina xadhig laga jiray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay dugsiga Turkiga ama Sultan Maxamed Al-Fatih ayaa maanta lagu qabtay isla barxadda dugsigaasi munaasabadda xadhig laga jiray dhismahani ayaa waxay kulmisay madax ay ka mid ahaayeen wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada gudoomiyaha hay'adda qadar jaarinti tuqa degmada Boorama gudoonka waxbarashada culimaawdiin waxjarad waalidiin macalimiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo marti qaaday ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda xikma foundation ee somaliland mudane muuse maxamed diiriye waxaana hadalku uga dambeeyey gudoomiyaha hay'adda qadar jaarinti waxaa dhammaan sharaf inoo ah inaan soo dhoweyno gudoomiyaha hay'adda qadar jaarinti mudane cabdilfataax هذا معلم شرفنا ما أنت هنا نكون كسر دوينه سببنا هو هاي الهيئة إن هل كان لقفوا ليه مشروع دوكسي ككوابن سديت فصل أفر حفيز توبن سولي كاسي سيدو كلانو ديارني دوكسيغا إن مستقبل كنا lagu dari doono dabaq kale hadii Ilaahay dhaaf munaasabada maanta aan u fadhino runtii farxad gooni ah ayay ii leedahay anigu iyo dhammaan bahda qadar jaarati processka ama inay soo bilaabato in fasaladan dheeriga iyo iskuulkan dheeriga la dhiso runtii marba waxay ahayd riyo aad loogu riyoonayay inay halkan soo gaari doonto marka galabta inaan xaadir u ahay in iskuulkii uu dhammaaday xariga laga jaray runtii wax gooni ah oo fursad gooni ah ii tahay iskuulka sida laga waramay wuxuu u sameysan yahay ilaa iyo 8 fasal iyo qaybihii maamulka uu ku shaqayn lahaa iyo adeegyadii waxbarashada kuraasii lagu fariisanayay ardayda miisaskii sabuuradihii xafiiskii maamulka uu ku shaqayn lahaa oo dhammaystiran micnaheedu waxaa waaye in isla berri subixiiba ardaydu ay ku soo bilaaban karaan dhinaca kalena injineer cabdikariin oo ka socday shirkadda suucan oo iyadu dhistay dhismahani waxjarad culimaawdiin ayaa soo dhoweeyey dhismahani iyada qadar jaarati oo uu iminkay nagala joogo gudoomiyaha cabdifataax macalin iyo shirkadda dhismaha ee suucan waxay kala saxeexdeen marka heshiis dhisme intan leeg cabirkiisu waxa uu ka kooban yahay 8 fasal xafiiskii maamulaha xafiiskii maamulka ku-xigeenka xafiiskii la taliyaha stoorkii 12 daaradan weyn deyrka dugsiga ku wareegsan hadda dugsigu mashruucu waa qayb ay qadar jaarati si dhammaystiran u fulisay oo heshiisan ku kala saxeexanay intii ay naga filanaysay in ka badanba kulley waan rajaynaynaa inay fushay dugsigu wuxuu diyaar u yahay iminka in wixii ka dambeeya la saari karo dabaq labaad saddexaad qadar khayriya ama qadar jaarati ragii ka socotayba ka socda gudoomiyaha iyo intii ka socotaba aad baan ugu mahadaqaynaa halkan waa waxa weeyaan mashruuc qaali ah oo ballaadhan oo waxbarasho waa horumar aad iyo aad iyo aad u qabey badan anigoo ku hadlaya afka dhaqanka waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa horumarka noocana cid kastoo wada waxaan runtii waa maalin farxad leh waana taariikh runtii halkan siday ahayd iyo maanta siday u egtahay waa wax aad u kala duwan mu'asada kale muxuumaha Al-Xikma Foundation-na iyadana waa runtii waa wax tusaale ah muuse iyo markaa waxa weeye barnaamijka wadaa waa wax runtii wax aad loogu farxo oo dee bilic iyo waxa weeye maaragtay waxqabad weyn ayuu ku soo kordhiyay runtii magaalada Boorama wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalku u kala dambeeyey isla markaasi soo dhoweeyey dhismahani gudoomiyaha waxbarashada gobolka awdal mudane Nuuruddin Muuse oo Cali maayirka magaalada Boorama mudane Maxamed Axmed Warsame wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mudane Cabdikariin Siciid Bustaale iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan runtii farxad gooniye bay ii tahay inaan kala soo qayb galo tiimka Xikma Foundation ama Muuse Cali iyo tiimkiisa ballaadhinta ay ku sameeyeen dugsiga Maxamed Al-Fatih si gooni waxaan ugu mahad celinayaa qolada dawladda hoose oo iyaguna runtii hawshan
waxa weeyaan kaalin la xadla ka qaadatay aanu joognaa xaflada daahfurka waxaan uga mahadnaqaynaa qadar charity inay ku darsatay oo iskuulkaasi u dhistay degmada Boorama aniga ku hadlaya afki degmada Boorama dhamaantood iyo shacabkaba waxaan uga mahadnaqaynaa waxaan leenahay taariikhda cusub xusi doonto qof kasta oo wax ku darsaday degmada in Sheikh Muuse Xigma Foundation iyaga laftirkoog waxay wax badan ka tareen oo ku soo kordhiyeen haday tahay iskuulkii hore iyo kan iyo waxa barnaamijyo fara badan oo dadku u baahnaayeen waana ta looga baahan yahay aqoonyahanku inuu ku soo kordhiyo dalkiisa iyo dadkiisa horumar la taaban karo taasina waxay wax tar u tahay horumarkan higsanayno la ilaaliyo oo loo helo goobo kale oo wax ku bartaan aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa ka wasaaradahaana waxaan qayb ka qaadan doonaa sidii dugsigan u dhaqaaqi lahaa wixii fursad iyo wixii shuruuca iyo wixii kale looga baahan yahay wasaaradda waxbarashadana kolay guddoomiye gobolka halka ay la joogo waxbarashada isaga mas-uuliyadda koobaad qaadi doona aniguna aad baan u soo dhaweynaa waxbarashadu waa muhiim inay lahaato environment ama goob waxbarashada ku habboon oo tan inuu maanta joogno kale runta qurux badan tahay sidoo kale tayadiina ay leedahay oo aan rajaynayo dugsigana inuu tayadiisu sida halkanba laga sheegay ay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan runtii aanu ku amaanna Xikma Foundation iyagu qudhooduna inay yihiin iskuulaadka ugu badan ee bixiya ardayda si bilaash ah ugu bara taana waxaan rajaynaynaa inay iyaguna sii xoojiyaan aad iyo aad bad dhamaantiin u mahadsan tihiin assalaamu calaykum Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo Television CBA Boorama